Sad er kan i stedet på Cornelis Sach og efterlige politiske gobel Kehiren. Jo, talianer har suget til gobel Kehiren. Olat. Delby. Linte abuha, ja. Linta. Somalia. Heligi. Al-Shabaab. Ja, Al-Shabaab la shaqayaha. Ja, Al-Shabaab suuddeyaha. Ja, Al-Shabaab la luushka qaataha wa sodamaati. Kiliya waxa dhiman. Ninka xildhibaanka isku sheegay leeyahay Jesu ee amirka guud ee gobolka Iran ee Al-Shabaab ee hadda xilligan marka kii hore la dilay bedelay bas aad dhiman asagana waa la xiray Al-Shabaab ama wiilka yar oo wasaqda badan ha ahaado ama mid weyn oo xildhibaan ha ahaado Soomaali waa ugu dhamaatay walaal madax iyo majo madaxweyne ugu sarreeya Soomaaliya ilaa aniga shacab hadda idin la hadlo hayo waa la isku waafaqsan yahay rag iyo dumar inuu Al-Shabaab soo dhamaaday kii qorisito iyo kii dadka caadiga iska dhigaayo magaalooyinka jooga soo dhawaada hadaan ugu cusubtaan ugu soo biir inta waxaa dheer magaalooyinka waaweyn hadda waxaa ku soo batay shabaabkii oo dumar iska soo dhigay maanta magaalada waa la yaaban yahay shan u jibaar dumarkii ayaa badan waa shabaab markii xijaabay wataan dagaalkii banaanka iyo baadiyaha iyo duurkii kusoo jabeen xaqiiqdan idiin sheega ana marka wax kuu sheegay ayaa kuu sheegay haydeen horan kuugu sheegay shabaabkii oo dumara oo xijaabo wato beledka waa buuxa jid kasto naaga dureero waa naag sax maahan marka hawladiin taalla waa sida ugu hortagaysiin anuu waa idiin sheegay laakiin iska celinaysa aday kuu taalla beledku waa buuxa ayagoo dhan wixii duurka jiri jiray iyo wixii qoraga sida jiray iyo wixii dagaalama jiray xijaabo waaweyn soo tasheen ina kortigtaada lagu rabaa anoo ku sheegay maanta hadhow birihi weydiin marka ayagoo dumar iska soo dhigay magaalada buuxaan said wuliba tawatas ila shalay ila maanta waxa imaanay ciidamo xoogan lagu keenay diyaarado deganaanka soo jeeda deganka ayadana waa loo baahan yahay waa soo dhaweyna shaqadaas waa in la qabtaa dadka qaar waxay yiraahdeen ciidamadu waa qaran ciidamada qaran maahan meel lagu yiri maba jirto xagga ciidamaha ka baxa xamar ka baxay oo saas ilaa carar dheere aaday waa qaran qabiilkana way yihiin deegaanka laga soo qoray kuwa diyaaradana lagu kormarsiiyo mursada ciidankiisa iyo dudubla ciidankiisa iyo habargeder ciidankeedaan maqlino dhuusamareeb laga dejiyo waa ogeedeen ayaguba waa qabiilkii waana qarankii xamarku waa laga soo qaado hiiraan la keeno ayaguna waa qarankii waana qabiilkii marka waxaan marka hore ciidan la qoraaba askari Soomaalinimo lagu soo qoraa ma jirto qof askari noqdo oo xildhibaan oo dhaqameed keenin ma jiro hadhow marka xaaladdu xumaatana nabadoonkii iyo xildhibaankii awalba qoray dambeyaashu dagaal ka socday geynan hadhowna haddana waa keenan waa inaa saas u fahantaan waa inaa heer saas u fahantaan tusaale ahaan siina Soomaali gulf colaada ka wada jiro Soomaali dagaal ka socdo tusaale ahaan askariga gaalkacyo laga soo qoray ayadoo gaalkacyo dagaal ku jirto haddii beled xaawo la geeyo niyad ahaan ma fiican yahay saas waa in waxa ciidan walba deegaankiisa ka dagaala loo dhaah marka sinni walba niyadis u fiicnaato ugu faraxsanaada meeshiisa inuu ka dagaalo taasna waa taasa waxa ii soo haray dadka shacabka ah wax weyn ay qaba karamayna hawshooda wataan rag iyo dumarka inay kala soocaan wixii sax ah oo dumar sax ah iyo wixii rag ah oo sax ah in la kala sooco dadka shacabka looga baahan yahay gabar ay gabar ku ag socotoona aqoon hadaa aragtid hubi inay gabar sax tahay ama inuu nin Al-Shabaab oo gabar iska dhigay yahay hubi waa inaa hubisid waxaan maanta magaalada la yaaban yahay oo shacabka oo dhan ay dumar iska soo dhigeen ruuxa soo dumar magaalada hore uma joogine naga hubiya gabar ay wuxuu inay gabar yihiin kala taqaanida gabar sax ma tahay hadal dhe yaal kala xishoon markuu dagaal jiro lama kala xishoodo haddii la kala xishoodo jeesoba kala xijaab soo qaada kara isqirxi karo walaal khayr laga ma sugo dadka jeesoba kale waa ogeedan shalay baasha xumo doorada lagu xareeyo digaagga dadka qaarna ay dhahaan asoo ka ag hadlaayo ilaahay idinku dhaariya fiiri waa la hadlaa oo maqlay ilaahay ka bari dufka baxo ninkaasu meeshu ku jiro tid oo xaafaduhu ay digaagada ku xareysanayeen Soomaa jaqafad duxmo kor ka saarta hooska alwaaxay maya yu isqarxin iska ilaalsha doofaarka meelaha dadku joogaan ha laga ilaaliyo meelaha dadku joogaan
مكولال إني من القشو وحلو يا لي واي إيه ده ريح مرك ريح مرك هاي راح لير عيدا ما كان أقول لك عيدا لو معليني بس كيف ردي سي والله بالله تلا وهيسي سي نيو تي سو قري هرت من الشباب هرت الشباب فيسبوك قابل ديدن مكت شبابك فيسبوك قابل ديدن مكت مرك اسك الى علي جيسو يو اسكو كا قريحين قولك الدورده نيكا سو احد لا على الشباب 2022 يا والله وبالله والله نينا و خوري علي رسوبك نيكي عون لا لو ما قنين وخا سو كله وخا لا ربي مره هورينا اني لا يغو فسخ اغامبره كو قبته غامبره انا كو قبته اهد والله مشان لما يهو معوس لي بالتري نوعيسا كلا دوان قيبها كو مقعيد عصب لها غرغرت هرمعت دانمت لوغو ما كلا مقنو وح مقن ماشان ما جرتو شباب مركا هدي جوغا كران ها جوغان هدي نجوغا كران هسكا بحان حجاب كالا سكا دو إمانا عند شرير كالا سكا دو إمانا جيسو أسيقو قنيس ساد أكتهين إلا يوغو أجيه بارلمان كفدرال كصوماليا فدقيسا كشاقين اللبنين oo isku aroosiyay ay ka mid tahay ilbaxnimada marag iyo marqaati aad ka ahaadeen ah baarlamaanka la iska daray haddana waa kana shabaab oo isceli way ilinta indhaha ka wado markuu arko shabaabka sida loo laaynaayo ilinta indhaha tifaq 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 qasina dad la laay oo la qirxiyay dadkii dayacay oo ciidan oo sharci ciidan jiro oo asagu dawladdi ka mid yahay oo ogyahay dastuurka waxa ku qoran baarlamaanka yaalo sida loo shaqeeyo inuu to meel soo istaago oo yiraahdo in gudoomiyuhu waa ku qaldaray in saraakiil la baaro dawladdi weyneed haduu gudoomiyuhu qaldanay xalay saq dhaxad diyaarad intii soo qaataan baladweynaha nimanka kama dhaxirteen oo gudoomiyuhu eeday haduu isweyd Soomaaliya dawladdeeda waxa gobolaha ama maamulaha ayay dhax ay hoos tagaan markii laba nin lagu eeday qaraxa baladweyne hadii gudoomiyuhu been sheegayo diyaar dhabin madow intii soo dhumaatay gurigooda kala ma baxdeen nimanka xamara lagu xiray gurigooda xali baladweyne laga la baxay dawladda ayay shaqadeeda qabsatay bal fiiri marka waxa soo rabaa inuu jeeso hor istaago waxa soo rabaa inuu hor istaago dawladda marka haday diin iyo iimaan leedahay jeeso ha ku darto oo xasan sheekh dabka taa ina shabaab lala dirro wallahi runta idin sheega nin weyna ku dhaha xasaanada la xil dhabaan aan asa shabaab difaacaha shir jiraayid qabanaa boolka boolka doorada lagu xareeyay kasoo dhaxadlaayo ciqafada runta kasoo dhaxadlaayo asa shabaab difaacaha كدو مدعوين الصوماليين كلها شباب الصومالي كسارو مقعي تاريخي إيه نغني مت حلبان هو أسكاس مدعوين حلبان وإهن بول دورو كسر أحد لا مرك عادي أدا الصومالي تاو شعبه يدقي سنة إيش هذا معلن كدقو هدو قدومي ونن إسكا هاد لا هاي دو لو دون تدي عارض سو كريس تي حمر كتمادي بلدوين التمادو نمن كيو هردو حالا ينتي لبح ده برقدي جوكو محرتين يا وحاسر دونا جرو تلافنا جرو niman kan ninka nabad isugu dayay ninka booliska shabaabka lacay ka soo qaateen waana soo deeyeen jeeso marka meeshii karaamadu uga dhacday oo qaniisnimadiisu ku noqolahay waa yaa haddan li xirinne dhalinyarada yaryar yaanan aad laga gelin waa in sharcigu isku si dadku u qabta ama xil dhabaan sheego ee imaamad beena soo qaada ee madax soo duuba ee bool duur ka soo dhaxadal ama askari maskeen ahow sharcigu isku si inuu dadku u qabto waa isku si aniga idala hadla adiga daawanaysid kurtigaayno inu sharciga isku si noo qabto waa la wada xiro marka nin ida aad ka dhageystay oo qolaha reer bariga ha wuxuu yiri jeeso waa habar cadaan oo yiri habar cadaan habar cadaan dibnada marka la dheero haddii gacanta ku haysan waa lagu gudilaa oo yiri oo ciyaartay ka reebi haddii degtana ciyaarta xabo kuma soo kordhiso habar yeegi habar cadaani waa taqaan inuu dibnada ma dheeli jirtaan horta Soomaali baaga muddada ku badan ya marka ilmaad yaryaalo waa in la wada shaqeeyo jawiga heera waa mid degan keeska gees degan laakiin nima yahay dibka jira wuxuu yahay shabaabkii quriga sita oo xiriyaha lahay markii la jabshay kuwii baarlamaanka ku jiray iyo kuwii magaalooyinka joogay iyo kuwii dadka caadiga u ekaa soo haray oo xijaab wato oo jeeso boolka doorada war boolka doorada horta kor meedin soo saarana cala shaydaan ku yaalay ya jeeso si fiican u fiirsado jeeso waa ina si fiican u fiirsad fiirso maash calaamada guduudan saaranta doorada ka baxda korna doorada meesha gooyinaysa nin meesha isku hoydo waa on hooy lahayn hooy hooy male hooy ba male wax loo yeelay waay marka wax loo yeelay
وين جسو وحلو يا لهو جسو شنت على مود نو اوجيه دتكي سو نول انت دبلش دي لوغو دحري دونا كادل جويرنا عوسك يا قريه هي كانان مركز سوق كانان مغالده كو ينال يرا ولا بحشا كما حدلو والله كما حدلو شبيلده هوسه sidoo kale beeraha falaan habeenkii magaalada ku yeenaha leera kismaayo nabadoonada markii la rabaa lixira dumar ka lagu xooga kama hadlaan bredweyne marka hal xaafad looga soo dhaweey oo loo isxaan falay oo xil aynu u qalmin laga siiyay waa kuwaas cayd indhaha la soo cadeynayo webigaanu Itoobiya soo uga yimaado kismaayo taga bari iyo galbeed weliga ma maqash waa dulmi cad oon anagu u yeelnay waxa anagu halayna waa maanta inuu Jesus uu idaacad yimaado oo anaga nala ficiltamo marka dad waxaaba jira nasaba magaalada dhinac ka degan xaafadooda qawaarijta ka xuray oo gubgubo dhashay ah ooba waxa nimankan kismaayo ka soo qaxay la sii mudnay mugt yaa waxaanu malaynaa marka reer tolka inay maanta kala yaqaaniin dadka mudan iyo dadka ku caasiyay ina kala yaqaaniin maanta kadib waa u malaynaa warnina intuu deganaay qawaaris ka raacday markaasaa kaas nin marti u si ah inta wixii la sii oo dadkii ku cayna mugtinort taas musuwaad inka qarsanta nina intuu deganaay inta shabaabkii ka xuray oo ku dhinto ku dhaawacmay ay waxay sameeyeen xilkeena waxa la sii mid caayta maayo oo kismaayo iyo shanta caleemood inta ka soo qaxay dadkeen caaynaayo nimankan jijeele oo xaafadan hulwadaag degan iyo ilaa gadaasheeda oo shabaabkana ka xuray oo gaaljacal kuna ay martida u yihiin shabaab markay la dirirayaan gaaljacal xataa waxay sameeyeen jijeele shacab inay dilaan si jijeele dagaalka looga mashquuliyo mugt waa niman dhaqan xun nimankan gaaljacalka oo al-shabaab ah walaal laba nin oo suuqa xoolaha joogto jijeelaha ay dileen si jijeelahaas uu dagaalka uga soo baxo hadda markaan anagu shabaabka la dirirayneen nin taraag wado baawr xamuula waday dileen waa sidaas marka fal xun oo waxay yaqaaniin oo wariirigu ku dhaqmin haddana dad meel degan maaha waxa loo yeelay waa marka waxa loo yeelay waa buulkaas xuma doorada in laga soo dhexhadlo waxa dadka loo yeelay waa buulkaas dooradu ku hoyato in laga soo dhexhadlo waxa loo yeelo waa joohir wabigu waa dhex maraa intuu tago waa degaano waa ogahe bari iyo galbeed ha dhaho shabeellada hoose wabigu waa maraahe intuu tago waana degan yihiin bari iyo galbeed ha dhaho kismaayo wabigu waa maraa waana degan yihiin meel walba xaafada 20 qoys ay ku ahaayeen awalbe bari iyo galbeed ha dhaho intuu tago yowra anaga nool ee maana al-shabaabnimo shabaab anagu sanadka aynu cirib tirnaa ama taqaanay anaga go'an ama buulka doorada ka soo hadlo ama kii qurigisito dhagaxa jooga ha ahaado ama kii indhashareerka wata ahaado yaa marka reer tolkii jijeele waxaan u malaynaa inay yihiin tolle iloobay tolle iloobay oo wixii si qaxooto la sii inay yihiin aan u malayna marka arrintooda waa in si gooniya loo fiiriya yaa qoxooti shalay iyo maahana daraad yimid aha quudii qaatay shalay maahana daraad yimid marka xisaab ha la isugu yimaado marka qoxooti shabaabna afayaan u ah waxaanu malaynaa waqtigiisu waa dhammaada hadda waqti la wada sheekaystaa maharin waraadi aad idiin salaamayaan idinku dheereynnimayo.